annagu markaan ardaydahay ee sacuudiga aan dhigan jirnay waana la jahilayay, waxaana laga dhaadhiciyey ashaaciradu waa munxarifiin wa ahlu dalaal waa gaalo. Ashaaciradii markaan baarnay waayo waaba ummadiiba, waa imaam Nawawi, waa ibnu xajar, waa maaragtay waa imaam Alxarameyn, waa imaam Ghazali, waa maaragtay waa Suyuuti, waa kulu lummaba wa aclaamtii iladba wa ummadiiba waa 180 ahlu sunnah waaba ashaaciraba iyo kan loo matridiyiin in yar oo maaragtay taymiye ah yaa tiri waxa dhan run baan u qaadanay. Maxaa markaan ugu dhacay cilmu tajhiil waana la jahiliyey, laakiin cilmu listiqba waana la duqonaysiiyey, laakiin waan soo ceshan xaaligaaga ka dambe korban yaryar korban yaryar ilaa aan sellay subxaana allah waana la waalayay ilaa meel aan saxayn baan fadhiday. Cilmu tadliil waana la lumiyey, ummadaadii oo lagu dhisay u dhantahay waa gaalo kullum fi nnaar laga dhaadhiciyey oo rumaysatena oo cilmi laga dhigay oo macadka lagugu dhigay oo jaamacadda lagu dhigay oo majlisada soo qaatay oo kuliyatul caqaali doctora lagu soo siiyey oo laga soo dhigay doctor oo ka soo baxday jaamacad weyn oo sucuud ku taala madiina amba umul qura amba kaga soo baxday oo dhigatay oo dhiganaysay. Ummadaadu waa gaalo, ummadaadu waa dalaal, ummadaadu waa munxarifiin, ummadaadu way hallaysan tahay. Ayuu diin hada diintahaydaas waa cilmina tadliil baa ku jirnay waana la khadayay. Waxaana loo diidayay inaan dhakhtara noqono, inaan injineer noqono, inaan professor dhaqaalaha barano, kullu hada municna fi sacuudiya waana loo diiday. Waxaan shareecada barta waa shareecada waan dhaqaanay waa dhalinyaan kadhaa ma iyada barta ay shareecada waa noo dhigin caqaayid baana loogu daray ru'yaana loogu daray vision cilmi vision laga dhaadhicin waxyaa loogu daray. Marka maxaa laga rabaa aad ustaad ugu hortirtid tacallumi cilmi tajiil waa muhim. Walidalika waxay dhahdaan nucuumi tushmiski ninka dhahdo iyo maaragtay cabdikariim bakaari waxay dhahdaan alwacyu alxaqiiqiyu inaad yeelatid aqoon xaqiiqiya maaha aqoon xaqiiqiya oo laba shay leh. Maxay leedahay macrifa manhajiya aqoon metodolojiya maaha aqoon aad ka barata uno akhris wax kasba akhristo wax kasba dhegeysatid maaha aqoon metodolojiya. Qofku muxuu ka hadlayaa, siduu u hadlayaa, muxuu keenayaa, halkuu ka keenayaa, muxuu sheegayaa, siduu u sheegayaa, waxaasu inaad baadhid. Labo akhlaaq leh, cilmi akhlaaq leh, moral waa inaad yeelatid wax kastiba inaad maad rumaysatid maaha waa taasina waa arrinta labaad ee laga hortagay waxa weeyaan inaad yeelatid qiraa'atun waasica akhris ballaadhan inaad yeelatid oo aad akhridid kula shay oo aad fahantid kula shay oo aad noqon meel wax lagu gurto laakiin aad noqotid iska weelaysid. Saddex waa inaad yeelatid caqliya muqarabala caqli waxufaa sida maaragta masafta ka daadisa isha hadhuurka ka daadisa ee hadhuurka kuu soo hadhayo waa inaad maskaxayn kaas yeelatid tuqarbil ruuxa muxuu sheegaya waxba kama jiraan waxaan maaska qaadan la ilaahay baa sabab wuxuu yihi fabashir cibaad alladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsanaha